السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبيال مeel kasta aad joogtaan maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan waqtigeedii intayba anoo hadda shaqo ka soo baxay oo guriga u socda ayaan intaan wadada ku soo jiray ayaan waxaan xasuustay muuqaal aan aad uga helay oo aan ku arkay dalka India gaar ahaan caasimadiisa Delhi anoo jooga sanadkii hore dhamaadkiisii oo meel filin laga daawado sinimo sii galaya ayaa waxaan ku arkay oday iyo jacaylkiisii ama xaajiyadiisii oo gacanta is haysta oo markaa anoo markii filinka meeshii lagu sugayay fadhiya ayay iyagu markaa filinka soo baxeen waxa aad ii cajabisay ahaan dadkaasi waxay jireen ilaa 60 sano hadaanay ka badnayn waxaan aad uga helay sida ay wali waqtiga u wada qaadanayaan oo ay diyaar ugu yihiin inay wada oofiyaan balantii ay yaraantoodii ama waqtigii ay haasaabo wadaagga ahaayeen ay galeen waxaan soo xasuustay hees oo qaado Mukhtaar Daa'uus iyo Yurugeeyo oo aan labadaba salaamayo oo sameeyay macalinkaygii Maxamed Cabdullaahi Guuleed Geestiir oo tiraahda booqashiyo salaam barasha xigtee inagoo bad qaba jacaylkan bilownay waagii bariyeen isbariidinaba wuu biirayaa sii badanaya oo macnaheedu yahay ilaa waagii aynu balanta wada galay ilaa maalin kasto ay qorraxi soo baxdo xiriirkeena iyo jacaylkeenu wuu ballaaranayaa intii hore uu ka sii weynaanaya waxaan isweydiiyey maxay lamaanayaasha Soomaalidu intooda badan ay sidaas si ka duwan u noqdeen oo ay u noqon waayeen dad balamaha iyo xiriirka ilaaliya way jiraan caqabado badan oo dhinac kasta ka yimaadeen oo haysta laakiin kuma badnin ilaalinta xiriirka jacaylkuna gabigiisuba wuxuu ku dhisan yahay in qofka aad jeceshahay dharaartii waa soo bariyo oo qorrax soo baxdaba uu noqdo qof ku cusub noloshaada يعني jacaylka aad u qabto iyo xiriirkiinu meeshuu gaarsiisan yahay waxaan jeclaystay inaan qisada idinla wadaago muuqaalkana halkan aan idin soo dhigi doonaa isbariidinaba uu biirayaa sii badanayaa marka waxaan ku boorinayaa qof kasta in uu ilaaliyo balanta iyo xiriirka kala dhaxeeya qofka uu jecel yahay oo uu noqdo qofkaasi qof noloshiisa ku weyn waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.